anagu ma arkayo. Marka xal ma haysid xilka iska wareejiyo, waana dogta inaanad soo noqonaynda waa lagu sheegay. Waad isku ogtahay ma? Dee maxaa shaarka la gaabsan? Xilka reejiguuta dhexdhig. Kolbamidaad adeer u tahay gaaladaha u geynin oo kan ay bedelaya kan qaadaha oranini. Ma jirto waxaas way dhammaatay. Kana adeeriya ma jirto mudane madaxweyne iyo kana xaafada fadhiya. Lama yeelaya taa. Wax idinka idinla majaalisa oo idinla soo shaqeeya xil anagu kumaba aaminaynaba. Kumaba aaminayno dhibaatada dalka marayaan ma arkaysid? Waad ka siban tihiin. Kulligiino dhan dowladdaada oo dhan mid waad wada fashilan tihiin. Dameer iyo labadiisii daan baa tihiin mudane madaxweyne. Ismadhaanti iyo dhasheed baa laynu yidhaaha. Marka ma annaga dib idinku soo noqonayna maandhalaanahay? Mise caqligaan anagu la'aanahay? Afar dhadhaman raaci afar dhuuni raac hadday kula joogaan iyagay jirtaa. Laakiin umadda reer Jibuuti intooda badan boqolkiiba boqol idin ma rabaan maanta. Waynad ogtahay xaqiiqda adu waxa sababay. Waxay igu maqalay inaad Maraykanka laba nin u geysay oo tiri anigu waan soconayaa labadaa nin ka xushamid. Maxay kugu jawaabeen Maraykanku midna ma rabna ay kulahaday kula shaqeeyeen. Waa faamigaaga ma rabnaa lagu yidhiday. Midi waa jaamac Cali Geele. Reer Jibuuti maqla. Ka kalena waa Abubakar Cumar Xadiyo waa kii rarka dhigay dakhil. Jaamacna rarka kaartikaad buu dhigay. Labaduba rarka halkaasay dhigeen. Marka maxaa dhacay? Waxaan adiga xaggaaga ka socon maahayna dad kale madaxweyne kama noqon karaan malaha waddanka oo uma dhalin. De waa riyada beenta mudane madaxweyne dhexda baalinaysa. Midaan idinkaba ahayn baa noqonaya madaxweyne oon shaqaba aanad ku lahayn oo waddankan u dhasho dalkan iyo dadkan u damqan doona. Kuu doona ha noqdo reer Jibuuti dhexdhigadu ka dhexbax. Waxaad u dhex dubaaxii 3 iyo 4 sanaad fadhiday. 22-kii xasan guuleed fadhiya allah u naxariistay fidnada hoos fadhida odaygana adun bay ahayd. Haddaanan horey lagugu sheegin aniga maanta iga maqal. 22-kii sannadoodii xasan guuleed ilaahay naxariistiisii janna allah ka waraabiye fidnada hoos fadhida geesaha lahayd waa adi. Si dadban baa dalka wax xukumaysay. Maantana 22 sanaad haysaa. Tii 23-aad baa nagu soo socota. Maxageed ku socotaa dee? Marka labadanaad adeerka u tahay ee fashilan ee midna kooraankii dejiyey ee entreprise privé ka dhigtay ee shalay markii baabuuradii sii la qabtayna soo yaacee yidhi aniga baabuuradayda ii sii daayo dadkii markay ka yidhaan war waa sideen war iskaga jira idinku buu yidhi. Ka warantaa damiirkii dadnimadiisu waa taadda isaga. Ededeegii dhannayda waddanku lahaabu gooni u yeeshay. Koor kale isaguna dakhil rar ka dhigay. Abakar Xadi. Abakar Cumar Xadi ee dakhil isaguna rar ka dhigay. Boorkii baad u xalaalaysaa hal lacagaystaa tiri berri uu madaxweyne noqonne. Waad wada riyoonaysiinde. Ma noqonayaan madaxweyne? Walaa kuwa. Walaa kan kale adeerka u teed xaalmarinta ku dhigtay halkan. Taareeba barimaatiirka kuu fadhiya. Ee Nagiib midna yeyna haweysan. Reer Jibuuti waa malyaan nooc walbaa leenahay. Markii labada lagu soo diidaa tiri cafar baan Nagiib. Nagiib waakee? Waakee Nagiib? Dee cafar ma isagaa ka haray? Raggii cafared ma isagaa ka haray? Dee way buuxaan. Tajooray joogaan oo obax bay joogaan oo dakhil bay joogaan oo Jibuuti bay joogaan rag talinaya oo aqoonteedii xirfadeedii cilmigeedii leh. Inakaad adeerka u taad annaga nagu reebi. Taa lagama yeelaya dee mudane madaxweyne. Wax idinka idinla soo shaqeeyey oo aan anagu raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto. Taa ku talagal ummadda reer Jibuuti taa way isku wada raacday. Talada idinkama go'da haddeed. Tala dambe oo waddankani leeyahay oo laydinku aaminayaa maba jirtaba mudane madaxweyne. Kolba suur tasha, kolba koor tasha, waxaad doontiin sameeya. Ummadda reer Jibuuti way idinka dharagsan tahay. Wax idin aaminayo dambe oo dowladdaada kasoo shaqeeyay oon anagu aaminayna haba yaraatee ma jirto. Marka runta kuu sheego, marka reer Jibuuti way tashanayaan dalkan iyo dalkan iyo dalkan iyo iyagaa leh xoolahana.